Salaam allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sidii hore aan idinku sheegay, maanta waxaynu si rasmi ah ku bilaabi doonaa ama u gudageli doonaa sababta keentay in ay xamaamta kala gurtaan labadii laysku odhan jiray dowladdii Soomaaliyeed. Haddaba inta aynaan ka hadal sababtii ay u kala tageen Somalilan iyo Soomaaliya, aynu wax yar dib ugu noqonno halgankii iyo dib u xoreyntii dalka Somalilan, ama sida loo yaqaano gobollada waqooyi galbeed. Sida la wada og yahay, dalka waxaa ka gumaysan jiray ka hor lixdamaadkii gumaystihii ugu weynaa qaaradda Yurub oo ahaa dalka Ingiriiska. Haddaba markii la ogaaday in Ingiriis qiyaamay Soomaalidii deganeyd waqooyi galbeed, si hoos ahaanana uga iibiyey Itoobiya dhulka hadda loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo waqtigaana Ingiriisku u bixiyey Receiveria, balse markii ay soo baxday hadal haynta sheegaysa in dhulkaasi la iibiyey, ayay Soomaalidii deganeyd waqooyi galbeed ay qoreen warqad ay ku dalbanayaan in loo sheego macnaha Receiveria, balse natiijada ayaa noqotay in dhulkaasi maanta wixii ka dambeeya uu Itoobiya ka tirsan yahay lagana iibiyey, waxaana guud ahaan dalka ka bilaabmay dibadbaxyo lagaga soo horjeedo gumaystaha Ingiriiska. Markii muddo laga joogay mudaharaadyadii, waxaa Ingiriiska u safray wafdi uu hogaaminayo Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo socodkiisu daarnaa ama looga yeedhay magaalada London si ay u qaataan xornimada dalkooda. Waana sababta ugu weyn ee ay is eersadaan dadka ku nool gobollada waqooyi galbeed. Waa kan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hadlaya waxay kala kulmeen dowladda Ingiriiska iyo sida uu ugu hanqaltaagayay uguna dhiirranaa ku biirista dowladda koonfureed isagoo aan cidna kala tagin. Waxay ila tahay in la wada maqlay. Maanta maxay ahayd Secretary Secretary-ga jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligiinkooda dhagaysan tihiin baanu maraynayaa. Maalintii aanu nimay, maalintii Isniintii ayaan hadalkii istaan. Marka waxaan umayay dowladda Ingiriiska awalba u sii go'nayd waxa ay doonayaan inay yidhaahaan. Hase ahaatee, inbaa meesha ku jirtay waxaa la hubinayay waxaan la doonayo dowladdii wada la doonayo, mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay in kale la hubsanayay. Dabeeta labadii casho horaanu saragnayba baadhniinun arrinku la baadhayay dadka meesha jooga iyo dadku sida wax u doonayaan iyo saa loo eegayo arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxay jibo arrinku inaga yahay in la baadhayay bixi. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi Colonial Secretary. Magaalada dabeetana khudbadan imika la sheegay ayuu akhriyay. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa kowdeeda July kowdeeda inaynu dowlad ahaano si aynu waaladiin Soomaaliya isu raaci karno ayuu guntiisii noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeedii. Hase ahaatee mid tii ka dheer kana adag ayaa imika aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa dowladweyaan doonaynaa la yidhahaa waa suuragashaa maanta dee naba soo qaylina helay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee helay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta helaynu weyn garayn ku najaxnay, ka maanta aynu ugu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saarna ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammayndhinkaas way naga tegaya July. Maalintaa July baynu waaladiin Soomaaliyeen israacayna, innaguna danteeni iyo dalkeeniiba iyo diinteeniiba aynu u talinayna. Markaa inaan ku hadhay baa hawli haysaaye taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karo wax badan baynu ajnabi noo talin maayo dantayadanaa qabsan noo talinayna. Laynaga baxa ajnabigii innagii maanta laynoo kala tegay inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya Ilaahay waxa inagula qabtay. Habeenkaas ayaa ahaa mid loo hibeeyey looguna talagalay suugaan iyo hibooyinka alla siiyey abwaanada, waxaana ka mid ahaa dabaaldegyadii habeenkaas. Thank you.
labada geesood midiladna ta walxiyo labatanki labada geesood midiladna ta lurti gumaysiga gedeer kulaale lurti gumaysiga gedeer kulaale laydkuno tiime laydkuno tiime laydkuno tiime laydkuno tiime habeenkaasi loo hibeeyo sacabii mashxaradii helo durbo waxaa soo dhacday dabayshii qaadi lahayd habeenka loo yaqaano xornimadii sakiirtay. Haddaba su-aashaysi weydiin la ayaa ah somalilan iyo soomaaliya yaa qaldan? Gofti uu hogaaminayaa la naxariistay marxuun maxamed xaaji ibraahim cigaalo oo ka mid ahaa michael maryama ayaa si toosa uga degay magaalada muqdisho oo wakhtigaasi uu xukumayey guddoomiyihii baarlamaanka aadan cabdulla cusmaan aadan cadde. Maxaa dhexmaray isaga iyo aadan cadde? Haddaba su-aalahaas iyo su-aalo kale waxaynu kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna kan ku xiga. Inta aynu barnaamij kan la mida aynu ku kulmi doono waa anigoo Xamse Kaafi Muuse Caliya, waxaan idinku dhaafi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.